aan muqtar xasan meedane aan waxa tahay xildhibaan ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee wadani gaar ahaan ee gobolka awdal aan maanta wad guuleysteen oo waxa qaadateen shir gudoonkii in bal dareenka ka waran bismillaah guusha dabta ah cida gaadhaa naga maaha waa shacabiga Soomaaliland waa dadkii u codeeyay isbeddelka waa dadkii rabay golo la xisaabtama golayaasha kale xeerar ka hufan sidii hore waa dadkii rabay inay wax iska bedelaan dhaqankeenii hore waxaan ku faraxsanahay inaan guusha kaalintaydii anigu aan ka qaatay aan ku faraxsanahay guul aan kali ku dhaliyay maaha waa guul codbixiyo maalintu sanduuqa ku ridayay uu dhaliyay weeye waan hambalyeynayaa shir guddoonka cusub cabdirasaaq khaliif waan hambalyeynayaa waan hambalyeynayaa saciid giire iyo cali xaamid intaba waan hambalyeynayaa inkasta oo siday wax u dhaceen si ka baxsan curfigii looga yaqaanay ama looga bartay golaha ay ahayd haddana mucaaradku dulqaad badan ayay muujiyeen isbaahaysku dulqaad aad u fara badan ayay ka muujiyeen tanaasul badan bay muujiyeen ilaahayna nasrigii wuxuu raaciyay halkii tanaasul ku jiray markaa markastoo tanaasul jiro macnaheedu maha guuldarayeedna jirta ee guusha laftarkeedaa ku timaada isku tanaasulka quruxdaas iyo wanaagga iyo walaalaha xildhibaanada wada walaaltinimada uga soo baxay howlkana waxaa ka mas-uul ahaa baan qabaa ciddii ku taraasushay howlka dhexdiisa ee curfigii hore in laga tallaabo ogolaada xildhibaan waxaa jiray xildhibaano idinka idinka tegay oo ku biiray xisbiga maxaafidka ee kulmiya haatanna madasha ku sugnaa xildhibaanada maanta codkooda halkee buu maray baad leedahay xildhibaanada golaha ku jira ma aha xisbiyo xisbiyay ka soo baxeen laakiin ma aha xisbiyo golaha inta lagu jiro codayntu waxay u dhacdaa sida uu qofba u arko danta dalka iyo qaranku halka ay ku jirto ciddii wax kale ku salaysana de ilaahay baa la og annagu lama ogin markaa ciddi qofba sidii uu codeeyay unbaa la weydiin karaa isbaahaysi ahaan waxaa nagu jira xubno kulmiyo ahaa ayaa naga mid ahaa xubno wadaniya baanu ahayn xubno kale u cida baanu lahayn intuba laakiin waxay wada codaynayeen dad isku mid ah dhanka kalena sidaas si lamid a dad isku mid unbaa u codeeyay halkaa waa xildhibaanun baa la wadayay maxaa ku dhibay isticmaal somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo maxamiil ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo myfi geel adi dahab lacag iyo internet bilaasha haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaystay isticmaal adeegyada shirkadda somtel sida ku hadal internet iyo idahab kaga shubo idahab xidig 1-4 gees nasiib wanaagsan qoonmaal islaam ifatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam ifatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir 1-5 eber